سلطانك جودة بيلها الدجاج قبل هذا الساحل سناجي برجة برعو سلطان عبد الله سلطان علي أو كمدها إرجادي نبدين توجو جيد مدى عيلف وين أيام أنت سوين دولت كقلب هذا مجال دع إرجابة وحوجسر دوياي سلطانك جودة بيلها الدجاج قبل هذا مرادي شح سناجي قلب هذا كبرعو سلطان محمد سلطان حرسيقاني أو أي وهلين يان قار كمدها جودة بيلها سي أيام تحت غميت كقبل كسناجي سردوين تسي كدي من وح هالكاسي كهاد لا يقار كمدها صلا inta gobolka Sanaago kelmada soo dhaweyna halkaas ka jeediyay maanta waxa farxad weyn oo ah anagu halka ku soo dhaweyneyna saaka suldaanki guud ee beelaha abar jiclo runtii aan saaka halka isugu soo baxnay soo dhaweyntiisa waxa leeyahay suldaanka sultan abdullahi sultan ali suldaan soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow niyad saban ku soo dhawow gobolkaaga ku soo dhawow suldaanka ka ahay shacabka iyo salaadintii guud ee baalka kugu soo dhaweeyaysa banka hadaan weer heer salaag meel adag buu naga yeelaa sultaanku qiimo weyn buu noogu fadhiyaa runtii maba boo ku faraxnaa imaantikiisa ee waxaan isla ka soo horreeyay horuu joogay gobolka iyo degmada Ceergaabo sultaanka guud ee Beeshaabar iyo Hoysaa Galkar Xajis halka waxaan ku soo dhaweeyaynaa sultaan Cabdullaahi sultaan Cali oo nabadayntii Ceelaf weyn iyo soo qatimay baaqiga gobolka degmada Sanaagna xoogaa ka jira inuu gabagabeeyo iyo salaadinta kale ka timi Hargeysa waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantiin Ilaah baa mahad leh inta aad soo qabateenna way ku mahadinaynaa inta dambe gabagabeena Allah idin la qabto Sultan Cabdullaahi Sultan Cali Muuse iyo waftida uu hoggaaminayo uu ka mid yahay Boqor Gaacir waan ku soo dhaweynaynaa si sharaf iyo kal iyo kal iyo laab leh baan ku soo dhaweynaynaa sultaanka guud ee sultaan Cabdullaahi sultaan Cali ee beelaha abar jiclo iyadoo ay salaadintii guud ee kale sultaanka guud abar yoolisna uu joogo sultaan maxamed xirsiqani maanta gobolka Sanaag nabadgelyadiisi waxaan u haysanaa inay salka dhigtay sultaanka guud ee beelaha abar jiclo waa soo dhaweynaynaa soo dhawow sultaan soo dhawow soo dhawow waa ku soo dhaweynay nabadgelyada iyo nidaamada iyo waxaan aad u timin oo aad ka shaqeynsona waa taana waa rajaynaynaa insha Allah xafladan ballaaran ee wafdi soo dhaweyntan ballaaran ee loo sameeyay Sultan Cabdullaahi Sultan Cali oo lagu soo dhaweynayay degmada gobolka Sanaag haruu joogay awalba degmada gobolka haruu joogay maanta degmada gobolka Sanaag lagu soo dhaweynayo Ceergaabo waxaan ugu soo dhaweynaynaa Sultan Cabdullaahi Sultan Cali Sultaanka guud ee beesha Habar Jiclo oo iyo salaadinta kale oo halka ka soo horreysay ka soo wada shaqeeyeen hawlihii cuslaa ee siniinka socday waxaan noo sharaf ah inaan ku soo dhaweyno Sultan Cabdullaahi Sultan Cali degmada Ceergaabo oo maanta uu yimi hawl nabadgelyo waxaan rajaynayaa sidii hawlihii Ceelaf weyn ay u soo dhameeyeen isaga iyo salaadinta kale ee weelka u yahayba inay tii Ceergaabana u dhameyn doonaan sidaa hore loogu dhameeyay loo sheegay iyadoo hawl ballaaran ay socotay oo ah nabadayn gobolka Sanaag salaadintii ku guuleysatay uu ka mid yahay ay ka mid yihiin salaadintii kale ee soo dhaweynay waan ku soo dhaweynayna Ceergaabo Sultan Maxamed Sultan Xirsiqani oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay Sultaanka dhigiisa waxaana uu yiri hadal badan halkan ma yaallo Sultan Cabdullaahi Sultan Cali oo Ceelaf weyn waftigii lagu wada joognay iyo nabadaynta uu joognay nagaga dambeeyey oo ka soo yara talaabo horeynii baan ku soo dhaweynaa halkan waxaan rajaynayaa xaalxaalka halkan yaalana inaanu gacanta marino oo dhameystiro sidii Ilaahay waxaan uga baranay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhala qabto sidii tii Ceelaf weyn ku dhamaatay inay tan ku dhamaato nabadgelyo ku dhamaato kabacdina waxaan u dhaadhici doonaa haddii aanu isla sii garano sheekh iyo soo siyaaran xagga u tagi doonaa iyo sheekh salaam Sultan Cabdullaahi Sultan Cali oo gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa u mahadceliyay madax dhaqameedkii soo dhaweeyay isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa waxaan leeyahay intaa milicda ay taagnaydeen halkan igu sugeyseen Ilaahay waxaan idinka baryayaa ajar laba laaba inuu idinka siiyo sidaa loo sheegay waxaanu baryahanba u joognay gobolka degmada Ceelaf weyn nabadayn halkan taas waa noo dhammaatay Ilaah baa noo dhammeeyey oo ku mahadleh gobolkana waxaan u nibi waxoogaa ka harsan hawshii inaanu gacanta marino sidaas aanu isugu nimi
إلهينا وحن وكبر يينا إنه سفدود لاقول لما يو واس انت سكدمنا وح سلطان كأي حبني سعد الكيسة كويلين يي لوسو قلبي يقدام مقالة عرقابو عبد الرحمن أحمد السر ستار تي في مقالة عرقابو.